السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال عشر كان وحن كن برد دون هدو الله يراهدو سيدا مودل كورس هذا لوجل يو فورم فورم وامحي ولا ليال فورم وحوي واكتيفتي أما حبين كم إذا اكتيفتي هذا كاس أو لو أديكسدو إن لغو أبورو Moodle koorsada dhexdeeda meel discussion lagu sameeyo meeshaas oo ardadu ay su'aalo isku weydiiyaan aqoonta isku weydarsadaan haday doonaan xataa macallinka ama facilitatorka ay su'aalo ku soo weydiiyaan si aan u abuuri karo forum waxaan dooranayaa tan editing on editorka ayaan shidanayaa markaan editorka shito meesha aan rabo inaan ku daro ayaan aadayaa forumka forumka meesha aan rabo inaan ku daro ayaan tagayaa halkan ayaan rabaa forumka inaan ku daro waxaan leeyahay add dabadeed listiga activity-ga raaciya maxay yeelay activity-gu forumku wuxuu ka mid yahay activities-ka forumku waa kaas waxaan leeyahay click oo ku dhufanayaa forumka magac baan u bixinayaa forumku muxuu yahay waa aqoon isweydaarsi aqoon isweydaarsi aqoon isweydaarsi weeye description wax la yiraahdo ayaan haddaan doono u sameynayaa fadlan nala wadaag nala fadlan halkan su'aalaha nagu soo weydii display baa leeyahay attachment iyo word count maximum attachment size waa inta maximum number of attachment waa inta display word count my word count uma baahni word count waxa weeye yes haddaad tiraahdo macnaha waxa weeye waa limit gareynaysaa ma raba dadka hadalkooda inaan limit gareeyo say doonaan intay doonaan ha qoraan waxaanoo dhan uma baahni xataa gradeku uma baahni sababtaa this is a forum activity completion-ka maadaama waxaan u yahay meel discussion lagu sameynayo waxaan leeyahay okay show activity as complete when conditions are met oo maxay arday walbo ardada ka mid ah waa inuu ama su'aal keena ama su'aal ka jawaabaa okay student must post discussions or replies student must create discussion may tana ku filan a student must post discussions or replies midaasan ku deynayna macnaha waxa weeye ardaygu marka uu su'aal keena ama su'aal qofna soo weydiiyey fikirkiisa ka dhibtu ka jawaabo ayay activity-gaadi complete u noqonaysaa dhinaciisa sababta ka qayb qaadasho ayaa loo baahan yahay qofku inuu iska fadhiyo looma baahna goormay dhammaystirmaysaa haddaba juun bay ku eg tahay juun bay ku eg tahay walaalayaal waxaan leeyahay save and return to course save and return to course baan leeyahay halkan walaalayaal waxaan ku guulaystay inaan abuuro aqoon isweydaarsi waatana aqoon isweydaarsi waa forum forumku la mid maaha kuwa kale waa ka duwan yahay haddaba marka uu ardagu forumka ama su'aal keenayo ama su'aal ka jawaabayo ama waxa uu faa'iidaysto uu dadka la wadaagayo wuu ku dhufanayaa gudihiisuu gelayaa ka soo qaad su'aal buu rabaa inuu keeno add a new discussion ayuu leeyahay subjective discussion-kiisa u sameynayaa waxaa igu adkaatay dabcan waxaa ku adkaatay sida loo isticmaalo ama waxaa ku adkaatay quiz-kii isticmaalka quiz-ka markii aan rabo ama damco inaan ka shaqeeyo quizka
وو يجديدي ولو سؤال ولو سؤال شن التكنيكال تاعي هذا نلاقي واتصاله التكنيكال كويشن أو تكنيكال كويشن إسكا وحنو سمين دونا ملا جارة ونلقو سوي دي كورسات أنت سعته ملا هأكون سويدار سوينا وملا هديسكاشن كعادي قاعد أكون سويدار سك أكون تكل قصية خرمرين تمودل كا لغة هاللايو ولا مركو انت اسقرا وحليا هوس ودغيا وحليا بوست تو فورم تا معنيهد waxaa weey ardaygan aniga iska soo qaaday in arday ahay ardaygan wuxuu keenay su'aal waxa arkaya su'aashan arday kale oo xooga uga fiican waxaan wuxuu leeyahay marka waxa laga yaabaa qofkan inuu isku dayo quiz aan waqtigiisa la gaarin quiz ku rabo inuu galo وقتيس لما بقاري بريبلاي وحا إن إنه كويس كديد إن لقى شقي وحا كاني وقتيس لما بقاري ولال كويس كان وقتيس لما بقاري إسوب إسوب علي بسطي فورم لبدا أرضي أو أحمد يا علي كلا أه وحي إصلاف صدين أعرابي إصلاف صدين من السؤال بوكيني من الجواب بوكيني وقابك أرضي أو شقيني سو معنى كل سوء جوابي سو أرضي قاس وجهي البحيو قاسو قاطر براي بولا يهي معلن كيبا يمي أما فاسيليتيتر كي وحولا يهي من كان أحمد بالليرا ولال أحمد وقتها كويس كان لما قارن سيدو ولال علي كوشيغي مركا ولال يال سيدان ايه كوسعوني ساح قفل بو بارتسيبنتس اح فورمكا أما سؤال بوكيني أما وحو سوفا إذو دادكو أشيغي أما هدي ألا كورو يهي وح لشيغي سؤال ماشا لصوليغا أيو كتشوابي فورمكو فإذا دا سوليا سيلا سيلا أيون أشاقيا وحان أمسانا هاي إنا أدو غفا إيدي ستين أو أدفهنتين وحي إنكو أدكاد أما وحي أدن فهمنا وحان نوصو ديكتان qaanada aqoon isweydaarsiga ama meesha aan ugu talagalnay su'aalaha walaalayaal sida halka ina kaga muuqata boxkii aqoon isweydaarsiga saxba ii fuushay maxay yeelay waxaan sameeyay su'aalna waa keenay su'aalana waa ka jawaabay waxaan sameeyay participation saxbu ii saaray marka boxkii aan ku sheegayay midkan dotiska isaga ayaa automatically isku saxaya markii shaqada aan qabato midkan circle-ka ahna adiga ayaa laga rabaa markaa tusaale ahaan shaqada halkan la qabanayo waa inaad daaracato Upward Academic Center adiga ayaa laga rabaa markaa inaad tiraahdid click si aad u muujiso inaad dhameysay shaqada daaracashada centerkaas inta 10 kamid la mid kulku mid doono waxaan idin leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh